laba aabe wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii yimaadaba isla kaashanayo isla kaashanayo isa sii yagaante bismillaahi raxmaan raxiim waxaanu la joognaa nin soomaalidu magaciisa ay aada u taqaano oo ah legendi ama taariikh nool waa maxamuud ismaaciil xuseen xudeydi meeshaan joognaa waa gurigiisa waa galbeedka magaalada london xudeydi gurigiisa ayaa halkaa ku yaala galabta oo bishu ay tahay 26 february 2016 waxaan u nimid in aanu wareysanno oo aanu waqti la qaadanno noloshii iyo waayihii iyo hal abuurkii iyo muusikii iyo aqoonta ballaaran oo ku duugan in aanu kala sheekaysanno wax ka weydiino barnaamijka wareysanaya oo galabta martida u ah xudeydii oo ah abwaan weyn oo dhinaca suugaanta iyo muusiga iyo fanka soomaaliyeed lajidni ku ah barnaamijka wareysanaya waxaa la yidhaahdaa Hanoolaato oo uu daadiyo ayaanle xuseen cabdi waxaa wada jir ay barnaamijka u sameynayaan wargeys kasmo oo aniga oo cabdulqaadir sharaf faarax ah aan ka socdo waayaha adduunka inaka la fogey anna keli ahaantay waadkaysan maaye umal baan la tiicaado isma dhaano madige xudeydi marka waxaan jeclaan lahayn maxamuud ismaaciil xudeydi bal in aad wax nooga sheegtid oo dadka soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanahaya aad ismartid bismillaahi raxmaan raxiim waxaa jirta beryihii hore qof meel ku dhashado meel kale laga magacaabo beryihii istimaarka abbahay wuxuu ahaa odayaashan boliiska taliyayaashooda marka hooyaday markii ay caloosha igu siday buu xagaa bax u diray oo yidhi miyiga tago hawadaasi u bedel foosii baa ku qabatay berbera berbere way igu dhashay oo aan ku dhashay magaalada berbera berbera 7 maalmood ma aan joogina markiiba adan baa la ii soo dhoofiyey markaasa xafladii aadmeed iyo farsambixii iyo waxaas iyo isagoo odaygo iga rejistareeyey registration igu sameeyey cadan markaa cadan dhalasha aan ku qorrahay laakiin dhalashadaadu waa magaalada berbera waxaan ku arkay waa berbera aabe ciidanka booliisku ka shaqeynayay oo ingiriiska oo cadan af soomaaliga halka aan ku bartay cadan baan ku koray laakiin hooyaday waa reer buu hoodli ahay marka ay samarka gaadho ama kuleylaha waa xaggaa la igeyn jiray markii cadan xilliga kuleylaha kuleylku cadan ka bilowdo waa lagu soo bixin jiray kulul weeye way ka mid tahay markaasi odhan jiray halkaa caanaha horta soo siiya aan 12 jir noqday sanad walba laba dabeecadood baan ku noolaa mid yeman ah iyo mid soomaaliya oo lagu keenayo marka halkaasa af soomaaliga uu ku adkaaday oo de markaan xaggan tago af soomaali reer magaal baa arki maayo niman geeljiro ah baan u tegaya oo haddii halkaa anagoo marayno ooman buu odhanayaa doombir inoo eega waxa weeye bahal barnadoo kale oo ka jilicsan biyo isxidhay weeye oo qolof yeeshay taasaa dhulka looga soo qaadanayaa 4-5 qof baa calaashanaya waa biyo magaaladu ma laha ya doombirta marka waxbaad ka cabtay weeye waxbaan ka cabay markii dambena waaban gartay oo anaa qotay
marka eryadatan af soomaaliga marka laga shaqaynayo laba meelood baanu dabada ku hayaa waa inuu miyiga dabada ku hayaa waayo waa pure wax kaloo ku barxan baan jirin halkaas lix saddexdaa bilood ama afarta bilood inaan halkaa joogo waan soo bedelmi jiray halkan markaan joogana waa bedelmi jiray danin iska cadanaya waan ahaa ilaa aan laba iyo toban jir gaadhay halkaasaa islaantu ku xijaabantay halkaasaa dabaan kaga go-ay miyigii laakiin cajaladii madaxaygu wixii oo dhan baa u duuban oo eray iga maqani ma jiro noloshaydi halkaan ku noolaa fankaan jeclaaday waxaan garaac jiray miiskayga aan wax ku baranayo wax allaala wixii horyar ilaa imanka waan isla waa waxaan arko dram ahaan baan u garaacaa ilaa maanta magaca Xudeydi muxuu ka taaganyahay goormaa lagu bixiyey magaca Xudeydi hadda caanka alkuta lagu yaqaano muxuu ka taaganyahay dooni awowgay labaad baa dooni lahaa awowgay adiga aabbaha ninkii dhalay doonida waxay ka gooshi jirtay way hargo iyo waxaa iyo xabo ka qaadi jirtay bulxaar xudeydana way geyn jirtay doonidii caan bay ka noqotay oo doonidii Xudeydi soo baxday doonidii Xudeydi ma baxday doonidii Xudeydi goorna imanaysaa Xudeydi sidii loo lahaa aabbahayna markaasu bulxaarta ku dhashay bulxaar marka dadka ma u tilmaami kartaa bulxaar xaggee ku taallaa bulxaar waxay ku taallaa galbeedka hargeysa wa xeebta waxay u dhahaysaa jabuuti iyo hargeysaha oran berberedhe berbere xeeb ahaan berbere iyo jabuuti bay u dhahaysaa iyo sayla iyo bay u dhahaysaa waa magaalo camiran bay ahaan jirto dabayl baa khasibsay hadda waa duugmad lama isticmaalo laakiin magaaladano aqalano weelkii iyo sariihii iyo wixii o dhan ba yaaliin baa ciidda markaas ka fagto aad u dhadhacaysaa sidii ahraamtii bulxaar waa taas bulxaar taasa awowgaa doontiisu ay ka shaqayn jirta waxaa ka daabulo jirta bulxaar Xudeydi aabbana ku dhashay madaxu magacu halkaasuu ka yimi maxaa adiga marka lagugu bixiyey maxaa adiga qof ahaan lagugu bixiyey maxaad u noqotay Xudeydi adigu aabbahayga Xudeydi la oran jiray aabbahaba naynaas u ahayd aabbahay baa magaca qaatay ina Xudeydii markaan fanaan noqday wuu baaba-o wuxuu noqday Xudeydi iminka anigu kuwaan dhalay iyo kuway dhaleen waa Xudeydi konton sano oo kadib qabiil reer Xudeydi la yidhaahdo waa imanaya iskoolka ay iskoolka ma lagu geeyey iskoolka sawirkiisii baa la siinaya mar dhow m b s iskool baa la oran jiray m b s iskool cadan buu ku yaalla ku yaala sawaahi marka xaflad baa la sameeyey macalinkay ku yiri fursaday fiirsaday ma moodayn kaasu ardaydayda waxaa ku jira dramka dirbaankan intuu yaqaan isagaa musician ah laakiin aniga imuu weydiin maxaa samaysaa ima oran isun buu igu hayay aniga markaa dareen baa igalay ku dhihid oo hoogaa dhiirigelin nolosheedu horta fankaygu dhiirigelintu ku soo baxay cabdilaahi qarsi baa yimi cadan xaggee bu ka yimid wuxuu ka yimi hargeysa ha ka yimaadee markaasaan yidhi in Xudeydi baa dirbaan ka yaqaan kabankiisii baan farafariyeyey qofku markuu fan iyo waxaa waa furious waa qodqode markaasi wuxuu igu yidhi aabbaha markuu iskuulka kuu dilay muxuu ku iibiyey
waxaan ku yidhi buug iyo qadin kaban iyo riishad iibsan buu igu yidhi kaygana iga burburinay cabdillaahi qarsa ku oranna intii waan duubsay oo maskaxdayda ii gashay cabdillaahi qarsa markaas ma nin soo shaac baxayba oo la yaqaanba waa la yaqaanaayo adana oo dhan baad daba joogta markaa laakiin weli dhinaca soomaaliya weli lagama yaqaan waa laga yaqaanaayo hargeysaa buu ka yimid oo radio kunu iyo waxaasuu ka tumi jiray sanadkaas uu cabdullaahi qarshe imaanayo adan in kugu imaanayo muxuu san kartaa sanadku waqtigu ahaa shan iyo kontankii mise ka hor shan iyo kontankii waxbaanu wada qabanay laakiin ka hor afartanadii wiisagu ereygan igu yidhi kabankii baan iibsaday waxa i bari jiray nin la odhan jiray cabdi xandule oo fanaan ahaa iyo nin la odhan jiray xasan nahaari xasan cali nahaari maxamed nahaari oo bay yoolaala yihiin oo fanaana isaguna fanaan weeye waxa fanka baray guruun jire oo walaashood qabay waa iyaga fanka baray guruun jire abaha fanka somalilan wuu ahaa maxamed sayid faarax baa la odhan jiray waan u imaan doonaa markaas meeshaad joogtaan waa cadan waa cadan adan haddaba nahaari iga yimi oo cabdi xandule iga yimi oo waxaa nasiib u yeeshay nimankii fanka jeclaa oo anigii ii haysta fanaan weyn kharaj yeesaa waxaan garaa caba sacab kulul haddaan cagu baahdo la siinaya hagaag ba riixiixaya horaan riixiixaya waxa dhacday mar baa waxaa la sameeyey karnibaal cadan karnibaalka waxaa isugu yimi tartanna wuu ahaa waxaa isugu yimi dhowr farqadood oo caraba dhowr farqadood oo ingiriisa hindi keligay oo soomaaliya ma galeena way igu qasbeen nimankii aniga dhiiri gelinayay waa igu qasbay oo waxaan weligay qaadanoo laba go-ob ayay xidheen iyo sunproof la yidhaahdo oo weyso qoriya iyo masalle iyo kabo faygamuur la yidhaahdo afkooda sa u talaaman yahay oo adugu wada soomaali keliyaa noqday go-a kan dusha hadba walaygu xidhayaa ma xidhan aqaanay meeshii baan u baxay meesha sawirkeedii telefoonku igu jira waa intusan doonaa sandarool baa la yidhaha waa buur sidaas oo elephant bay ingiriisku yidhahdaan waan tiray waan tumay xarig baa iga go-ay xarig baa iga maqan baa sidaan u tumayay u tumay waan dhamaystay meel xee baan tegay taan nin yaala weyn qaatay aan isiri kulli meel lambar boqol baad noqonaysaa kow waan helay dadkii meesha isugu yima dhaho maxaan ku helay horta carabkii dharkiisa halkuu kala iman lahaa booltay buu la yimi taa wuu ku dhacay anigu traditional kaygii baan ku galay oo taa waxaan helay tobankiiba toban ama boqolkii boqol iyagu firqadda ugu yar baa shan iyo toban ahayd keligeyba meeshii soo galay waana ku filaaday dadkii taana waxaa ku helay ha kabankii iga go-ay oo aana waxba u noqon oo u dhaqaajin waaye xadhigiyo bow halkaa yidhahna sidaydii u wado aan xitaa dareens gelin kaana waa ku helay marka anigu mana filayo mana joogo meesha oo dee qof sawad guuraysanaysa ma aan ahayn xeebtaasaan tegay isku qaboojinayo sharaabiyo iyo wahalba aan qaatay carabkii meesha ka hadlayay baa yidhi maxamuud ismaaciil alxudeydi alcadani buu yidhi nin la yidhaho cabdillaahi warsame kaasi cabdillaahi cawar oo ragga aniga supporterskayga ah waa intuu usoo baxay dusha ka qaaday mikrofoonku yidhi
محمود اسماعيل حلالي يا صومالي الحلالي وانت ما تجي والله صعب في علاج جدا انا روحان دريان يمي مركي اسلام كل عين مؤوي روحان دريان يمي بابو رهون يبو صومالي مرسى ويدون دون يسون يحبتو توقع مرسي والقيم وقريق الوقع سوى من نقضي وحبا كلا قلت ما في لينين إنساس الله يسو لما حبين ما أنسيحان سوى حبا قلت قوني إلى عرضي مركليات سبا داسوس ما نمسى سافنان عادي أو يربع على وقرانا ميا إني ليرجعين سوى سبورس بين وحكا لي هاي حبين كا أنسيحان فنان وين باكو سيحان وقعنتي زويس بدشي وحول بايس بدل وين بايقول عاي يعني سبتي ما هي تمعيه إسلام ماهين ومن أندوين أحد يحن عضي قفك والطبقة قالت إذا عدنا إسافي دمرك المشارات إلى الدبقرين جرين بيقول نقلت وحنا سيبونا كين نقلتي هدنا ننسي نموين له وفنانين تقعن سيئا تيم كبديتنا له وانا حفدي سوق كوري باي معلمين كان اللي جري كبر سومالي بقى مسعرب من كاس يا سومالي بقى مسعرب ما عربوها افكا كنت ما بوي افكا كبروا انا عربي ما تمو الدم بقى اللي جري ما تمو لها يا نسيب كي يكون أكثر حق فك هذا هو حيمين فنانين توين مسرح ملا والله شيء فريد أدرش فريد أدرش قرنك كبد الروح لي كحاول تجي كوي أنا قد ولا يجوا ولا يريح يجي أنا مش أنا ذا وشين وسجاره بي كوا سنا وحياة السند بيج مان waxay soo diyaariyeen bari halka maanta oo saxoon adiga ka bixin anaga ku qaadayna xaflad aad u weyn bay ahayd oo haddana de si karo sidii ka sii weyn baan soo arkay ya liisi jirin lixaadli waan ku ka helay aadan gacantaydu aad u wanaagsan baa xaflad la keenay maalinnimadii waan bilaabay xafladda waxaa la socday marka waa argeysa mise waacadan si kaftana buu igu yidhi doonkii waraan ku imi sacabku iyo durbaankun baad garaacaysay rag baa ku dhiirigeliyey haa baan ku yidhi aniga goob garad aniga dhigaban un ban masalayaa kaba kay bar dhowr dhowra oranaya dhowrkii ay noqonayeen baan u diiday oo immigration kan u tago wala soo dhowr dhowr leftis saddex wiil baan hayay halkay suu tagay ruwaadi labaad isagoo u tumaya wuu yimi marka iskoolka ugu horeeya uu ka baxo ninka la yidhaahdo cuur dhuule adaan noqonaya heerka uu gaarayna aniga sababta u ahaa gacantiisuna hoos ba umay dhicin oo dhegeystayaashu aad bay gacantiisa u jecel yihiin maalintii baana ugu dambaysay gogorad uu qaato oo gabadh matalo oo raarsoo soo fadhiisa anigu kaman baan tumayaa buu yidhahda abaalka qofka ku qira waa ku abaabulay waa maalmood buu iga dhuumanayay si uu sooriya igu keeno markaasuu ii yimi saali maxaad labada maalmood iga dhuumanaysa wuxuu yihi waxaan doonayay inaan nala soo hagaajiyo oo marka aanad kabankaba taabanne anigu aan kuu tumo soo dhoweyn wanaagsan kuu sameeyo dadkan wax qorayaana ay yimaadaan sidii buu yeelay
halkaa kabankaygu markuu maraayey siyaasadaha soo galay waxaan noqday xisbi baan anigu u noqday fanaan. Markaa gobolnodoonkii baa lagu jiraa. Gobolnodoonkii iyo halkankii baa lagu jiraa. Qiyaasta sanadkaas ma garanaysaa? Waxay ahayd 50s-kii gelinkeedii dambe weliba. Markii dee la aasaasay xagga kan SYL ka bilaabantay. SYL 17 ma ay joogin xaggaa. Markii way soo foogtay. Way baahday. Waxay ku qaraxday tigtiga berbera cadan. Cabdullaahi Ciise wuuna soo maray. Cadan buu ku soo maray. Cadan buu soo maray. Lacag wanaagsan baa la siiyey. Naadi weyna kubadda ciyaara baa jiray. Oo African Star la yidhaahdo. Raasamaalkii naadiga oo dhan baa loo liimay. Inaad dhalinyaro abuhaa aada u da'yaro aada u wanaagsan. Xaaji Maxamed Xuseen oo ka mid ahaa SYS-a oo isagu carab iska ahaa isna waa la loo yimi. Carabka luqaddu ku hadlaya carabi qaahiru kusoo bartay. Carabtu waxay nooca waxay dhahaan baliiq bay yidhahdaan. Saakir buu ku afaarmeedka. Halkaasaan galayo markaasaan bilaabay heesihii iyo abwaanimadii. Bilaabay meel yar kagama soo harina markiiba calanka hawlihiisaan galay. Dhinacaasad xarakada gobolnodoonka iyo halganka aad kaga jirta. Waxaa yimid tartankii calanka iyo heesihiisii. Koox baan samaystay ama meel la ii sameeyey la yidhaahdo hawd. Qaasinkii gabi jiray iyo googooye iyo kuwo kale waxay samaysteen koox la yidhaahdo wajeer. Heesihii baa la yidhi hala sameeyo. 12 koor waa tartankii loo fadhiistay. Tartan baa la gelayaa. Tartankii ma loo fadhiistay. Anigu rabash kale ma gelina heestayda. Calankan u dhaartay. Inaan wixii igu leeyahay u qabto. Muusig wacana waan u sameeyey. Erayadu calayo dhayid maaha dhidibkaa u yahay. Dhaxaan aawadaa dhib soo mudanaya. Dharaarowdii maalintan u dhashay. Dhiiggayga inaan ku meydho dhulkoon aawadaa u dhintaan ku dhaargalay. Cod aada u wanaagsanna waan u sameeyey. Marka labadaydasan xisbi waxaa noo dhexdhexaada naadi aan siyaasi ahayn oo ka kubadda ah kaasaa guddida ah. Qoladii kale waxay sameeyeen dhaxaan sugee hayra ha dhacee dhaqsi ay gudhib way dagaalameen. Waxaa meesha tartanka ku jira Qaasim. Qaasim inuu abwaan weyn yahay habeenkaas waa dadku dhan saxeexeen. Wuxuu islahaa heesana najaxaysa. Heesiisu waxay heshay 60. Sayduna waxay heshay 90. Waa aimka. Anigu aimkaygii waa dhaar noqday. Inuu ninkaasi abwaan yahay waxaan ku qirayaa. Yaa harada sarsamaya buu yidhi waa gabayaadii baa la yidhi. Waa ku jiraa buu yidhi. War 6 bilood bay waa gelayaa buu yidhi. Soodaa baa la yidhi. Isagiiba kowda ka qaatay qoladii gabayaysay. Gabayga uu meeshaa ka tiriyay wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdullah Xasan buu fariin u diray. Aloo yaa daluuntiga qabriga dib uga soo saara. Aloo yaa darnaan farataqaan duqa u henseeya. Ayaa taleesaba uga damaashada gabay saasa. Nimankii 6 bilood gabayga soo ururinayay. On the spot isagoo taagan uu jiiray. Waxaa meesha marayo laga xishooday oo gidigayo isku raanay in gabayga loo dhiibo. Oo gabay halkan kala dhoofay. Oday weyno siyaasiyiintana jeceelo ninkii Cabdullaahi Ciise raggii ninkii ugu supportka weynaa
buu ahaa ducaale aftaag ubad kuu awoogayahay meemka halkan jooga. Markaasaan hoos u guuxnayo qaasinkii kowda qaatay waa yidhi dabaygaan uu ducaalo halkaa jooga jirin maayo waa in ducaalay galo. Ducaalikiisu dardaar yiri duu ahaayo gabay aad u wanaagsan buu ahaa. Helse aan sameeyey maxamed xaasi cabdiye oo daarigsar ka ah idaacadda hargeysa oo habeenka halkaa jooga baa meeshii ka magacaabay u yidhi helsea magaceeda waxa la yihahaa dhalad. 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 Tartan walbana way gel sanad walbana way gelaysaa. Anigana markaasuu yidhi ilo ila kaaday. Dhegu ma sharaqsiin. Helsii isagaa duubay intaan reer cadmeedku baranin way hargeysa ka soo baxay. Markaa tartanka meesha lagu galay waa cadan. Waa cadan. Tartankaas. Tartanadaasu dhaawacyay sameeyeen. Hargeysa waxaa ku tartamay laba kooxood. Koox cabdullaahi qarash u wato iyo koox u wato xuseen oo faarax. Waxaa qalqad yar ba dhacday xuseen oo faarax wuxuu ahaa abwaanka cabdullaahi qarash. Markaa waxaad qabyarad waddo baa dhacday oo caris ugu leenay dabadaa laga wadi. Waxaa yidhi ninka kale kuwa kan waa ka wada maaranaa yaa ismaan gacan lowgii iyo inagu aynu goonna isu taagin. Goonna isu taageen. Waa iyagu waa xisaabtii maaha qabyarayd ma jirto. Xisbigiiba iyagu waxay yihiin arsenal u s b kuwan la foocinayaana waa n u f waa tiamkayga. Waraaq bay soo direen nin muusiga ku bartay iskuulka oo isagu muusiga qora oo walaalkiisna siyaasi weyn ka yahay xisbiga iyaga. Kii baanu shirinayo waxaanu yihi bax xaggaa tag kooxdaas urur iyo gal dagaalkaas waayahay. Xuseen oo faarixna waa abwaan weyn. Habeenkii halkaa aanu ku tartamaynay waa halkana tartanku ka dhacay. Hargeysana waa ka dhacay. Hargeysa ka dhacay. Hargeysuu ka dhacay. Markaasaa la yidhi anigu efta heshay. Cabdullaahi cashra cabdullaahi qarshi caradii nin baabuur stiida wataa uu dararme iyo kaxaysayo xamar baa la tagay. Waxay xamar baanu ka tartan gelaynaa. Xamar bay tageen. Halkana markaa calankii waxaa saartay kooxdii aanu isku midka ahayn ee n u f-ta gabaygana soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaad saaray ninka la yidhaahdo ilaahay waalaysa timacde ma cabdi iidaan ninka la yidhaahdo waa gabaygii calanka lagu saaray lahaa timacdena isla habeenka wiigaas wuu sameeyey gabay la yidhaahdo ka nasiib kana saar. Laakiin gabaygii ay hargeysa oo dhan ku tartantay kowda waxaa ku qaabtay cabdi iidan faarax. Mirihiis bay wax ka haysaa. Oo n u f-ta ahaa. Marka fanka oo dhan n u f-ta heshay. Gabgabtii kale oo dhan qolaa heshayna kursi kariyaan la xubay. Iyo weliba addimaadna lala daba joogsaday oo qiyaamaha iga kicisay. Marka hargeysaanimi waan hayn waayo fanaaniintii baa waxaad moodaa inay ugu yara diiqadoodeen oo dee intoodii yarayd. Markaan imi baa iyagii la eegi waayey. Aniguna dembigaa kuma jiro. Iyagana ha kaalay oo kuma raacayna yidhaahdaan. Markaan arkeen meeshii xoogaa cidhiidhi yari jiro waan jabuuti tegey. Weli gobodalkii baa dhacay. Weli calankii lama qaadan gobonimadii lixdankii waa la qaatay waa la soo gaaray. Isku darkii shan casaa ka hadlay. Isku darkiina heesaan ku najaxay baan sameeyey. Oo la odhan jiray waa dharaartii. Maanta waa dharaartii dhoobada Hargeysa iyo Xamar la isku dhaafay. Maanta waa dharaartii dhoobada Hargeysa iyo waa dharaartii Xamar la isku dhaafay. Waa dharaartii
maanta waa dharaartii kii dhuumanayo waa dharaartii dhukiskii la waayay waa dharaartii maanta waa dharaartii dhehda oo raayihiina buuxsada dhehda oo maanta waa dharaartan dherariyo la xaadiyo waa dharaartan dhumucdayda muuje waa dharaartii markaas su-aal isugu leh markiiba wuxuu tiriyey dhaaraartii walaalkay loo dhisay bambam aan hortii dhashay sooma soo dhicinay markiiba laakiin anigu markaa waa heray saydii anigu waa heray tartanka dawadiisi markiiba ninkaasi wuxuu ahaa macjizu marka jabuutina waa laygu xilxilay oo iyagoo soo dhaweeyey madaxaysan siyaasiga galay faransiiskuna waa dili jiray qofka madlaa galaa markaasaa si xun laygu galo laygu xilayo la jaajadeeyo dadweynuhuna waa ay rabeen dad kaloo magaalo kasta oo istimaar haysto dabadhalifku waa jiraa ya waa cusbad cusba waxaan cusbanahayn yaa cuni karaya ya marka qaar baa ku dagaalamay awaday markuu gaalku isoo qaado lobi cadday keeno niman dhallinyaro baabuur wataa soo raacayo gaariga laftiisii sinjaar oo markuu dhigay soo qaado wuxuu imaray soo noqdaa anigoo ku qayaray jabuuti marka haddaan marka dib ugu noqonno muxuu ahaa tartankii ugu horreeyey oo aad ku gashay cadan oo aad ku guulaysatay oo dadyo kala duwan ay isugu festivaalka aad ka qayb gashay karnavaalkii adigoo keliga oo dharkii muxuu ahaa hidaha iyo dhaqanka ku labisan oo wata muxuu ahaa kabankaaga adigoo keliga inaad number one gashay waliba xarigna kaa go-an yahay marka ma la oran karaa markii qofkii ugu horreeyey oo tartan caalami ah oo dhaqan iyo fan iyo muusig iyo iyaas ummado kala duwan ka qayb galayaan soomaaligii ugu horreeya ka qayb gala oo ku guulaysta inaad adiga tahay mid kaa horreysa fadligana wuxuu usoo noqonayaa anigu ma aaminsanaynba inaan waxaa gelaya raggii dhiisi gelinayay waad sheegtay waa cabdillaahi warsame cabdillaahi cabar waa cabdillaahi warsame waa maxamed cali naahi waa xuseen cilmi allah waa urduux ya may mis kale waa rag aad iyo aad u heersafay xasan shambania nin la oran jiray sheekadeeda cadan waxaa ku jirtaa sheeko aad iyo aad u macaan beryaha hore ee bilowgayga ah baa deri deganaa raalgeysa oo la odan jiray fatherchis baa wuxuu casumay baa deri cadan degan baa derigaas waa madow yahay waana hindi father dominic baa la oranayay xaflad baa loo dhigay carabiya sheekh waxaa matalaya cumar arte iyo tiam sidaas baadarigaas wuxuu ka cadhooday ayagoo soomaaliya xafladda carabiga ee loo dhigay masaxiisaan u kareysan jirno aan waa yaqaano markaa markuu yimay buu yeedhay ma aan ogeyn anigu in soodaantu ay hadal lahaan jirt cod lahaan jirt sidoo laga baabiiyey waxay ugu yidhi maxmuud soomaalidii soodaantii labaad bay noqdeen waayo maari wuxuu yihi dhaqan ma leh sheekadii ay sameeyeen carabi weeye okay baan waa maxay okay buu yidhi
anaa kharash ku siinaya masraxii aniga haya sheekan ku siinaya soomaali ka samay ninka ugu horreeyay masrax istaagay waalid buu ahaa oo aad soomaali ku masleys ninkaas dhiigga madow wuu dagaalamaya asalkiisu waa madowga hindiya labareed waana baadiri kagama hadhin sidii markii ani iyo sawana isku xidhannay si aad loo fahmo loogu fahmo ninkaasu muxuu diidahay soomaalidan calanka sugaysa oo tiigsanaysa calankii harabsanaysa aan weli gaadhin iyo dhaqankoodiiyo baaba'aya oo carabi ay wax ku jilayaan weliba intii intellectualka ahayd ee waxu soo baratay dalku ay matalayaan yaa ka mid ah cumar carte kamida khaliif xaatib faarax khaliif baadiir cumar carte wilson shambaniye oo wuxuu matalayay nin addoonka boqorka ah meeshuu shambaniye kula baxayba markaasuu intuu qaatay quraad biyo ku jiraan oo soore ku jira soore intuu ruxay shambaniya sharaab almuluk marka waxay wax ku matalayaan oo ku agti garanayaan waa carabi macnaha soomaali kuma jiro ninkaa madow baadiriga hindiga marka muxuu leeyahay wuxuu leeyahay af soomaaligaagii weerar sameeyo af soomaaligii waa in la galo see ka wanaagsan ba halkaa ka bilaabantay lix bilood labadeed buu haddana naadigan ku xusuusiya waxaan oo dhanay naadiga odayaal baa ahaan jiray guddi acdaa badan ma lahayn members intaasna waxay ku cuni jireen chad iyo buuri badeecad ay meesha ku cabbaan naadigu markaa ninkaa baadariga sifaa dominic iskuulkiisu waxa uu hayaa ilaa 12 ugu dabaqada weyn soomaalida markaa joogtaa lacagtana naadiga bixin jiray naadigii lacag soo go'day buu arkay iyo wuxuu igu yidhi waxaad doontaa dadkiina dhaqdhaqaaqa leh ninkaas gubanimadu waa ka soo dhisay qoladan kubaddana wuu support garayaa fankana wuu support garayaa kuwii kubaddu naadiga markay yimaadaan habeenka naadiguna markii horeba wuxuu u samaysnaa waa kubadda xoogaaga yaree lasoo heraa odayaashana iskaga qayraan kooxdii oo meel kale maksin ka furatay buu u tegay wuxuu ku yidhi naadigii aanu soo dhicino gobonnimona waa soo socotaa maxaynu samaynaynaa sabtida soo socotaa inagoon cidna u sheegin aynu isqorno dumarata naadiga marka naadiga ilaa 25 baa gebigiisaba qoran ilaa 150 baa mar qura isqortay markay isqoreen baa la yidhi sacabkii markii odayaashii waxay sameyen baa la yidhi caawana doorashaa jirta waqtigaa la qaabto la qaadno majoritigii baa isku raacay doorashadii baa dhahay odayaashii baa yidhi badeecadaha naadiga u iibiseen qaarta la taga naga baxa intaasi markay dhacday shirkii labaad baa dariga yimi nimankii communitiga sare ahaa wuu la faqay wuxuu ihi niyadin halkan intiina dhaqdhaqaaqale xaggayga inay yihiin mogsiin haa lacagtii way ka kocday waana la eryayaa naadigiina waxaa jecel barasaabka waraaq qora ana waa idinku support garaynayaa daroonka kubadda laba axadood ha laydin siiyo lacagta ka soo baxdaa meel u dhiga arrinada ninkaas maskaxda uu ku shaqaynayay yacani cirir naguma laha cid naguma laha dhiig naguma laha diin soo galay idma laha ha marka
Okay, taasuna marka taas waxa qiso aad iyo aad u fiican way ajiib ah. Waana ay taayo dad funky taasuma qisayso laakiin mustamaci waayihii Soomaaliyeed oo magaalada Cadan community ba la raabi ka hadlaysa. Halkaas waxa timi waxaanu sameynay ruwaad la yiraahdo inaan sabool mahma baasirta inaan sabool mare la yiraahdo kowde anuguna inaan sabool keliyaan u niri marka waxaa noo majiraysaa waana ruwaaddii ugu horreysay gabdho aan u diyaarinay gabadh la odhan jiray dhurudi waan adeer ugu toosnaa iyo xaawa ducaaladii oo ubadka badan u dhashay cumar dhuule odayaashii soo noguma kaasana way noo aamuseen oo idaacaddaanu ka sheegno harboolsanan markii ay lama habeen ka hadhay bay commissionerka u tageen oo yidhaahdeen waxaa dhacaya dagaal nagaha lama arki karo commissioner boliisku wuxuu ahaa nin soomaaliya oo kristaana laakiin labadiisay fulsaarayiin jeneraal isaguna anagu xafladda waduu noo yimi wuli habeen dambe dib u dhiga bahasha ama baabi'iya ma dhigi kartaan iyadoo hablo meesha ku jiraan aniga iyo barkhadcas iyo barkhadcas oo baanada waaweyna oo meesha ku jira odayaashu waa naga aadsadeen waayo way nala sugeen dabinka waa reer magaal tigilada waanu iibinay magaaladaanu ka iibinay niman tijaaraanu ka iibino nin walba buug dhan baanu dhiibso tigil keliya maaha buuggii waanu iibuu iibsanaya markaasaanu welibana hafariqin kuwa imanaya ha iibsadeenay adigii xaaskaagu un ku soo gala oo maxaa waxaan ku sameeyaa taariikhda inaad helbinka wax ka gashay meel u dhig baashii sidii aanu ugu halsamaynay habeenkii la dhigaayay wuu loo yimi wadaadkaasi oo yidhi seeka kala keena waana nin strict ah daanu bare sababka barnay wuu noo bedeli lahaa laakiin ninkani nin adag weeye maxamed yuusuf inanka la yidhaahdo ee fanaanka ahaa shaah buu meesha noo keenayay anaka markii tala nagu cadaabtay waanu ku yeeshay inay bihaandi kartan inay gabdho ka helsaan haddana odayaashii hoostay ka guuran oo ilbaha loo tegay immigration ku masaafo isla dabada loo geliyay gabdhihii riwaayadda habeenda ma dhici doonta dhigi lahaa tan markii la masaafaday waan sii kale waxaan u heriyey inaanu saaxiib nahay oo fanaaniinta ka mid ahaa oo la odhan jiray yaasiin cashuur odee magaalada ka tirsan markaa waxay waa ka baaqdeen annaga waxaa naga baaba'day bashaaradii aanu magaalada usoo wadnay riwaayad life oo gabdho matalaya maanu soo wadnaa taas waxaan jirin bay noqotay go-aankii ugu dambeeyey waxaanu gaadhnay bahaynti kartan waa noo socon weyd odayaa ka helsi waan qof og meesha yimaado yarkaasi unbaa yidhi heesaha dushaan ka hayaa imaanaha kale oo dhan ba idin imaanaya mid kalena gabadh aamusan baanu ka dhignay amaarabta ruwaadaydu way noo najaxday maxamed yuusuf halkaasuu fanaanka noqday ya ruwaad baan sameeyey la yidhaahdo macal cune muuqan doone oo siyaasiga macal cune muuqan doone waa maa soomaalidu ruwaadda koobaad ee la gareeyey ee uu u nagaaday shan casho odaygii andrewiski bay ahayd andrewiski
waa ninkii professorka ahaa oo jaamacaddan soo aas macalinka ahaa macalin guush ninkii la oran jiray. Filim bay isaga ekayd oo waxay ka hadlaysay durba khiyaanooyin la kala bartay iyo qof badalayo mid lagu bedelayo iyo arciyaa saas iyo dowladdooda daboolkii dowladdooda maqan oo aan jirin. Kowdee markaasa waxaa isku beegmay riwaayadda nin baa nin dilaya. Nasiib darro maahayne riwaayaddayda labada matalaya waa min waxaa la dilayaa ka dilayaana talaadii riwaayaddii la matalayaa saas actionkaasaa dhacaya. Siyaasadda socotaana suldaanka wuu dhintay waana la sameeyey baa la leeyahay qaarna waxay baryihiin cigaal baa ka dambeeyey waxa iyagiin baa la sarifay oo waxaana mujrimiin baanu noqonay dacal la qabso aan lahayn dhinacaad ula jeedeenna maahayn saaba kale aan ugu jeeday xamar baan geeyey cigaalkii baa joogo oo sheekada u tagtay wuu daawaday sawirkiiba u ekaaday si iyaga u sheegeen wuxuu yihi anigii buu ii yeedhay wuxuu yihi adigu saad u waddo waan fahamsanaya anigu laakiin sawirkan socdaa anigu ila hadlayaa ya xisaab wanaagsan buu isiiyey wuxuu yihi riwaadii ma jirto oo qoladii ila socotay habeen dambe dhigay anaa hagaajinaya buu yihi riwaadaas halkaa ku hadho ha ku hadho tiyaatarka laygama oqoone waxay 2500 dibaatiya dhig kooxna ma wato kooxduna way idiiday siyaasulkan way idiideen nin farey laydaha iigeeya maxamed siyaad barre oo haysta ciidamada aqalkiisan ka dhignay xafladii wuxuuna siiyey kooxdii dhammayd ee beneesa la odhanaya militariga ahayd siyaasadkan ula hadlo wuxuu yihi intay doonaan hakan shaqeeyeen meesha laba baabuuro waxa yagiiba naga cunay oo basrool xun abi jiraan mahayansadayaal u bixinay uu noogu daray marka riwaayaddiinii tagmiid baa ku dhacday waa la fadhiisiyey maxamed saad markaa u tegaysaan oo taliyaha ciidanka ahaa oo u gacanta ina siinayo marka riwaayaddii maxamed ibraahim ayaa weli ma joojin wey markaas weli ma aanu gaadin markii habeenkii aanu dhignay buu soo galay wuu daawaday sawirkuunba sidii loogu sheegay isaga uu ekaaday markaa dhankaduu kaarka ka bedelay joojiyaalaakiin heestihii baa galay marka marka national theatrka lagu dhigaayay golaha martida mataalada xafladdu habeenka ay socotay half timekii breakgii la nasanayay buu ninkii haystay theatarku yidhi xudeydiow meel baanu kaaga dhacnay waanu aragnay gacantaadu waxay tahay maanta laga bilaabo dibaatiba bixin maysa riwaayadaha keen xeer ku celinaya ma jiro intii waxaan iga dhigay waayo anaa xarfad sameeyo riwaayaddu ha socotee break timekii baan idhi waan tumayaa markaasaan kaban keliya waan dee ujeeddo ka wato malaha saddex jeer bay dhaha biis ku celi markii saddexaadii aan tumay aan dhigay buu mikrofon ka qaatay wuli dadka uu ka markhaatay ahada ninkaa waan ka soo horjeestay ma aan garanaynin laakiin ninkan waa isku filan yahay maanta laga bilaabo riwaayaddu hadday khasaartana isagaa khasaaraya haddii ay toosana isagaa toosay dibaasi dambona la qaadaya ma jiro waa ninkii madaxa tiyaatarka ah maxaa la oran jiray ninkaas saddex nin bay ahaayeen guddi bay ahaayeen cali xeerato baa kii la oran jiray ninkii la oran jiray jaamac kharaf iyo maxamed xaashi cabdi oo reeryo hargeysa haysan jiray baa isagaa ahaa guddoomiyaha marka isaga wey heestayda ninka magaca u bixiyey waa curadi daadooy ugu maaha cudurkan la cabtaabayaayo
horaa looga caago loo dhigay adkiisi cilmi buu dharaa yidhi caynaana beelaha cilmi buu dharaa yidhi caynaana beelaha sayidkii cirshiga tegey iyo caliba soogaan yaanuga cawda cawdayoon uga calaa calaa akuwey akuwey akuyaa yayga caawiyo yayga ciil tiraay seesaas Hanoolaato